magacaygu waa cabdirsaaq daahir maxamed kuna sugan magaalada hargeysa siiba dhigta jaamacadda hargeysa kulliyadda ganacsiga maamulka iyo maaraynta haddaan ka hadlo fikirkayga shaqo la'aanta waxa weeyaan waa aafo ka jirta jamhuuriyadda soomaaliland kuna habsatay dhammaan ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa runtii dalka waxaa jira shaqo la'aan ma jirta laakiin qof aan shaqaysanayn oo mashaqaysta ah ayaa jira siiba mashaqaysta haddaan sii caddeeyo aan sii faahfaahiyo mashaqaystaha waxyaabaha maanta dalkeena ka jira dalkeena waxaa jirta farsamo gacmeed oo fara badan weliba dhallinyarta imika waxa awoodda ay saaraan siay buugii qalin wax ugu baran lahayn dhallinyarta waxaan oan lahaa fursado fara badan oo dalka jira oo lagu shaqaysta ayaa jira siiba farsamada gacanta dalkeena maanta haddaad eegtid 50% ama 50% waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba oo ka ganacsada ka shaqaysta farsamada gacanta hadday tahay dad bagaalandhiisha hadday tahay yamaniin hadday tahay dad kale oo qowmiyado kala duwan ka yimi laakiin dalka waxaa jirta mar runta xaqiiqda laga hadlo ma shaqaysta sabab ardaygu wuxuu ka soo baxayaa jaamacaddii wuxuu rabaa inuu helo kursi marawaxad wareegaysa xafiis diyaara miis diyaara kombyuter diyaara taana laguma helo si degdeg leh laakiin waxaa lagu helaa in aad soo martid brosesyo kala duwan oo aad ku naysati anu dalka waxaan odhan lahaa shaqo way buuxda dalkii maalgashi fara badan baa jira fursado fara badan oo shaqo oo sanad walba intaasaa soo baxda laakiin dadkii waxay ku wada hamiyayaan waxaana heerkooga taagnayn adduunka laguma arag qof markuu jaamacadda soo dhameeyo kursiyo kombyuter iyo adeeg dhammaystiran suu wada helo laakiin qofku waa inuu brosess soo mara ardaydana mid baan kula talan lahay inaad waxbarataan oo keliyata awoodda saarana laakiin waxaad awoodda saartaan saad farsamo gacmeed iyo xifrado kala duwan aad u heshaan waxbarashadiina aad baad mahadsantay. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوة عبد القادر أحمد حسن دكتة جامعة هرقيسة قارهان كلية ganacsiga maamulka iyo maaraynta haddaan wax ka yidhaahdo su-aashan ah dalka mashaqo la-aan baa ka jirta mise mashaqaystaa ka jira anugu horta waxaan aaminsanay labaduba way ka jiraan sababta labaduba uga jiraan waxa weeyaan haddaan ku horeeyo dalka horta shaqo la-aani horta dadka dalka waxaa ka jira shaqo la-aani way ka jirtaa se laakiin dhibta taallaa waxa weeyaan ardaydeena imika waxay u badan yihiin sanad walba.